kulanti wanaagsan daawadiyaala halkani waa dhuuxa wararka baahinta qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeybka ah diyaaradaha dagaalku ay somalilan geysa xaduudaha qaranka sool iyo awdal oo la geeyay mid ka mid ahaa quwadii ugu badneed ee ciidan iyo hob culus oo difaac u noqonaya somalilan abaabulka howanta gobolka sool iyo dhaqdhaqaaqa jabuuti ee awdal iyo seylax xoga dheeraada o halkan la xiriida ayaa idinkugu soo gudbi doonaa ciidanka dowlada soomaaliya oo warar safbara oo burburina ku qaaday xeradii debdemiska iyo xaafadii saybiyaano xilli xiisadii ugu kulaleed halkaas ay ka taagan tahay khayladhaanta shacabka iyo ciidamo beeleeda oo la xaqiijiyay durbadiiba inay abaabul samaynayaan maxaytaa tilaabada ay xigto ee dawladda ay qaadi doonta iyo siyaasiyiinta deegaankaasi matelaysa oo ka aamustay macluumaad la xiriira ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa qodobada iyo kuwa kale goortan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynta wararkeenou diyaar garooba susoo noqod wanaagsan daawd ayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalna bogana youtub ku bir saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar iyo warbixino quseeyo arimaha somalilan iyo geyig kale ee soomaalida aynu alaaba halkan ku warino aan ku bilowno diyaaradaha dagaalka somalilan ayaa la xaqiijiyay inay mar kale qaranka ogeeya xaduudaha gobolka sool awdal saylac iyo deegaano kala duwan oo lagu talagalay inay xiligan ka fuliyaan howlgallo militari oo ka dhanan dhinacyada kala duwan ee nabadiidka ee qaranka xiligan cadawisa somalilan oo ka duuleysa adkeynta difaaca qarannimadeeda iyo adkaynta xaduudaha amni guud ahaanba xilligan inaysan dhicin abaabul jamhado iyo sidoo kale ku xadgudubka mar kale in qarannimada somalilan la dhaawaco ayaa qaaday tilaabo malateri oo ka nexisay dhinacyada xilligan cadowga somalilanda in diyaaradaha dagaalka dowlada taiwan somalilan hore y ugu wareejisay ay markale lageeya xaduudaha sool hiyad awdal aaga jabouti ay somalilan la wadaagtay ayaa mar kale waxay tahay mid weji cusub u yeelaysa xiisada qaran iyo howlgallada militariee jamhuuriyadda ay ku dhawaaqday ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya dhanka awdal markaynu aadno inay somalilan si weyn ay kaga gaasha amantahay difaacna kaga gashay abaabulka uu samaynayo hogaamiyaha wadanka jabuuti ismaaiil cumar geel oo wakiilka ah dowlada federaalk ee soomaaliya isla markaana doonaya magaalooyin ay boroma qayb ka tahay inuu dhulku ku dhigo isagoo abaabulka bulshada ka dhaadhicinayo in somalilan ay hab qabiiliya xilligan u gaga rogatay tani ayuy bulshada iska diideen deegaanada islamarkaana shaaca ka qaadan inay jabuuti xiliga dhankeeda aysan doonayn burburinta waddankeeda balse ay duulaan ku tahay somalilan oo si ba-an ay kaga soo horjeed in aysan dhaqangal noqon heshiiska etoobiya ayla gasha kaas oo u aragta dhimasho xukuumadda abiy axmed xogta ayaa tilmaamaysa somalilan oo arrintan ka duuleysa inay diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga okacaya ciidamo kala duwan oo hubka xoogan ee karayaasha ku labisan mar kale ay geysay ejidaha dagaalka aaga magaalooyinka boroma ee duleedka ka ama xaduudda ay la wadaagta somalilan jabuuti go-aanadan qaraar ayaa mid daba socda guud ahaanba inay somalilan xilligan mar kale adkeyso xad iyo xaduudaha ay leedahay kana gaashaamantay iskudayada kooxaha cadowa mar kalena ay, ay difaacda ya ka gashay iskudaykasoo xilligan qaranka ka dhana iloxogogaal ayaa xaqiijiyin diyaaradaha dagaalka ee mar kale ay halkaasi ka samayn doonaan howlgallo iyo bandhigyo xoogan sidoo kale waardiyeynta badaha iya qeyb ka ah iyo agagay somalilan iyo etoobiya heshiiska ku galeen maadaaba dhinacyo kala duwan xilligan heshiis ay ku yihiin baabi'intaah tilaabooyinkaasi dhanka sool markaanoadna ciidamada militariga somalilan ayaa sameynaya howlgallo baaxadla oo qaran kuwaas oo mar kale lagu raadgoobaya cid kasoo xilligan qaranka u arka qatar ilo xog ogaal ayaa xaqiiji inay somalilan qaadatay go-aan kama dambaystoo cagta lagu marinayo ama lagu baabiynayo fadhiyada talisyada iyo xarumaha kooxaha nabadeedka ah jamhuuriyadana waxay gaartay go-aankeedii kama dambaystaee taas oo bidhaami doonto nabadii iyo dib in loo soo celiyay xaduudii deegaanadaasi diyaaradahan dagaalkae somalilan gacantooda galiya qorshaha qaran ee mar kale howlgallo militari oo xoogan ay somalilan ku fulinaysa ayaa ah mid si weyn kaga nixinaysa cadowa somalilan oo xilligan u arka mid dhimashadooda ah sikastaba ha ahaatee sool sanaag yacayn ayey somalilan howlgalla baaxadle xilligan ka bilowdo mar kale dib u soo celinta rajadai bulshada ah iyo in dib loo gaarsiiya dowladnimada maadaaba deegaankaas ay ku hubaysan yihiin jamahado kala duwan xiligaanna mar kale abaabulkooda ee jabuuti qayb ka qaadanaysiiya dowladda federaalk ee soomaaliya somalilan ayaa waxaasoo dhan dhinaca iska dhigtay qarankana waxaa ku dhawaaqa dagaal militari oo ka dhanaa ee lagu adkeynayo amniga xaduudaha qaranka somalilan sidoo kalena tilaabo adag looga qaadayo cid kastoo isku day faragelin madax bannaanida qaranka bilowdo tallaabooyinkan oo isbiirsada ayaa somalilan ka gacan siinaya inay afka ciidda u dartay iskudayada kooxaha kala duwan <imitation> iyo kuwa khatarta ku ah jiritaanka somalilan qarankana waxauu qaato go-aana kamadambaysa jamhuuriyaddana waxa ay gaartay halka hadafkeedu uu yahay iyo inay si degdega xad iyo xaduudaheeda usoo xidhato si kastaba ha ahatee madaxweyne biixi ayaama mirkamadambaysa siiyay taliyaasha ciidamada militariga somalilan kuna amray inay si degdega u dhaqangeliyaan qorshaha la xiriira hirgelinta aragtiyadooda iyo inay meesha ka saarto kooxaha kala duwan ee xilligan ah qaranka dagaalka kala soo horjeedo deegaanadaasi ayaa mar kale marti gelin doona howlgallo militari oo ka dhanah qarankana waxa uu tiigsan doonaa qorshayaal deg deg ah oo meesha looga saarayo nabadeedka qaybihi dhexe wararkan ayaa daawanaysa bogona iyo tuuna ku beer saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo markaana ciidamada dawladda soomaaliya ayaa mid ka mid a howlgalladii ugu xooganaa waxa ay ku burburiyeen xaafaddii dabdamiska ee sebiaano ciidama ka tirsan kuwa dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa waxaay howlgal culus kula jarmaadeen xaafadda debdemiska ee degmada wadajir ee gobolka banaadir oo ay ka bilaabeen howlgallo burburina ciidamadan ayaa ka tirsan booliska qaybahooda kala duwan militari waxaana xalay inta badanba la geeyey sakdi dhexe guryaha xaafadaas oo amar horay dowladda ay kaga soo saartay in laga guura maadaaba uu yahay dhul danguud gaadiidka cagafcagafka ayaa la geliyey gebi ahaanba dhulki debdemiska kuwaas oo jajaminaya guryaha oo muddo dheer ay deganaayeen dad shacab oo ku dhaqan halkaasi sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaaba inay xaafada ka qaataan alaabtooda inta badanba inta awoodo maadaama gaadiid dagaal la dulgeeya halka howlgalka u socdana waxaa gacmahooda inta badanba dadka ay arkayaan ma indhahoodaba awoodda ciidan ee mar kale dowladda ay u adeegsatay gaadiidka gaashaaban ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee soomaaliya oo boolis militaari ah iyo sidoo kale haramcad ciidanka booliska iyo nabad sugidda qeyb ay ka yihiin ayaa halkaasi la geeyey waddooyinka inta badan ba xaafada galeayaa ah kuwa xiran si looga gaashaantay dhaqdhaqaaq ciidamo kale oo habbeeleeda shantii bilood ee lasoo dhaafay dooda la xiriirta xeryaha ee ciidanka eedadamiska ee booliska soomaaliyeed ayaa taagneed waxaana mar kale dowladda ay qaaday tilaabo degdega ciidamadiiyo gaadiidka ayaa xitaa loo ogolayn in ay lo ku gaaraan goobaha xilligan ay dowladda federaalk ee soomaaliya burburinta ka waddo sida ay xaqiijiyeen dadka halkaasi ku sugan xaafadda demdemiska ayaa in muddo ah waxaa ka taagnaa xiisada xooggan balse waxay dowladda mar kala qaadata maanta go'aan tallaabo culus ah oo xoog looga raraya dadka shacabka ay ku dhaqan afhayeenka booliska soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dowladda muddo dheer ay ku celcelinaysay in shacabka halkaasi ay isaga baxaan taasi oo inta badanba la dhaqan geliyey waxayna xusay sidoo kale dadka harsan inay xilligan booliska ay la rarayaan alaabtooda fayeenka ayaa ka meermeeray inay jiraan barakicin iyo ku-tagrafal awoodeed oo dowladda adeegsatay wuxuuna shaaca ka qaaday inay shacabka iyo ciidanka hay-adaha amniga qaybahooda kala duwana isla shaqaynayaan mas-uuliyiintai deegaanka mataleys ayaa inta badan ka hadlen arrintani maadaaba mashaariix kala duwan lagu beddela sida xogta ay tilmaamayso shacabka ayaana deegaankaasi muddo dheer deggana waana goob la deegaansada oo hanti badan ay gashay balse tilaabada dowladda iyo qaabkay ku wajahda ayaa shaki badan laga muujinaya dhanka kale waxaa lasoo wariyay xiisad xoogan inay durbadiiba halkaasi ka curatay abaabul ciidama dowlada ka tirsan oo hab qabiilana ay durbadiiba bilaabeen oo shaaca ka qaada inaysan dhaqangal noqon doonin inay dowlada halkaasi la wareegto qorshahan waa mid xasaasiya ciidamada dowladanu dagaalla kudhex mari karo sidoo kalena hasaaro uu ka dhalan kara balse inta badan dowlada way taxadarta wadooyinka soo galo ayaana la xiray si looga gaashaanta dagaal dhaco caasimada muqdisho ayaa hadalhaynta ugu badane tahay baabi'inta dabdemiska iyo dowlada federaalk ee soomaaliya oo go-aankama dambaysta qaadatay doodda la xiriirto ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud leeyihiin dad badan waxa ay lumid doontaa subcadi madaxweynaha iyo bulshada deegaankaas u badan sidoo kale doodda la xiriirta in furmaha dagaalka ciidamo ay soo bannayn karaan inta badanba reerahooda halkaas ay deganaayeen ayaa taagan balse lama ogaa waxa ka dhalan karo iyo sida xaaladda ay noqon doonto inkastoo xiisad kulul lasoo warinayo wsoo karabaahinada dambe ee dhuux ayaanu kusoo gudbinaynaa nabadgelyo